qofku oo nafto dahira, daharadan aynu sheegayna waa nafto khayrka lagu tarbiyeeyo. Alluga alcasriya la isticmaalo waa tarbiyat alanfus, waa qofka oo muslimnimadiisa isku daya inuu naftiisa ku rabeeyo, inuu ku koriyo. Rabaayadu maaha caruurtu wax la rabeeyaa, qof wal oo muslimi wuxuu baahanyahay inuu naftiisa tarbiyeeyo. Naftu waa xadhig lama sitaan, looma taakilo. Waxa ay doonaysaa shahawaat waa iska tiro badan yihin, shaytaanna waa ku lamaan yahay. Idan waxay doonaysaa cid hoggaanka u qabata. Camal kasta oo xunoo aad rabta inaad ka fuqda wuxuu kaaga baahan yahay waqti, wuxuu kaaga baahan yahay caziimo iyo go'aan adag, wuxuu kaaga baahan yahay asxaab wanaagsan, wuxuu kaaga baahan yahay diin fiican oo aad qaadato. Wanaag kasta oo aad rabto inaad ku dhaqanta, naftu waxay u baahan tahay in la layliyo. Awrka goormaa la rartaa? Qaal yaroo buuboo ka inta iska baraya dee lama rarto. Awrka inta lasoo qabto ayaa la layliya, oo muddaan haama la saarin ee hoggaan qura la baraa, oo ka inta la wadaa la erereeyaa, oo kolba geyd lagu xidhaa, oo sanqadh badan la maqashiiya, oo ood iyo wax lagu raraa, aakhirka haama lagu raraa, beri dambe hayi noqda iyo gurgurshaa. Yani awrku maalinta koowaadba ma soo baxo, hayin ama gurgurshaa ama wax layska rarta ma noqdo. Ee muddaa la layliya, nafta bini aadamka waxay u baahan tahay in la layliyo. Maalinta hore salaatu leylka way kaa diidaysaa, dadka haxaman inta ugu taakeli mayso, adigoo dhinaca xanta kaga jiru baad sarkaysaa. Heblaayo markay sheekada kuu bilowda adoo aadna ka jawaabay unbaad arkaysaa. Waxaasoo dhan naftu waa iska wadaysaa, laakiin waxay u baahan tahay in hoggaaninta lagu xidho la wado, oo la layliyo, oo la wado ilaa marka dambe dunuubta ay u soo urto, oo xumuhu qofku uu la xumaado, oo iimaanku uu dhadhan la yeesho. Sidaa ugeed buu nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay iimaanka macaankiisa cidda hesha. waxaa ka mid a buu yihi thalaathun man facalahunna faqad daaqa tacma aliimaan, buu nabigu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saddex ninka dhadhamiya, saddex ninka sameeya, iimaanka dhadhankiisii macaana wuu dhadhamiyay. Iimaanku dhadhan macaan buu leeyahay, ilaahay oo lagu xidhnaadaa dhadhan macaan bay leedahay. walidaalik ba axad culamaai salaf waxaa laga sheegaa, wuxuu dhihi labaatan sannadoodna naftaan qasbayay inay salaatu leylka u kacdo, labaatankii dambena waan macaansanayay buu leeyahay, dhadhankeedii baan gaadhay. intii hore waan qasbayay buu leeyahay, oo hoggaan baan ku hayiyay inaan layliyo, laakiin markii dambe waxaan gaadhay buu leeyahay in aan macaansado ilaahay la xidhiidhkiisa subxaana wa tacaala. sidaa ugeed wuxuu nabigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, thalaathun man facalahunna faqad daaqa tacma aliimaan, saddex ninkii sameeya iimaanka macaankiisa wuu dhadhamiyey. man cabada allaha caza wajal waxda, ninka ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda, oo wa acaa zakaata maalih tayiba biha nafsuhu fii kulli caam, oo bixiya zakadii xoolihiisa isagoo naftiisu ay raalli ka tahay, oo raba inuu zakaysto kuwii la yidhi zakayse ee fiicnaa bixiya. wa zakaa nafsahu, buu nabigu yidhi, oo naftiisana daahir yaala. saddexdaa ninka isku darsada, alimaanu billaah, oo ilaahay keligii inaad caabuddo, inaad maalka bixiso oo dadkii ilaahay ku yidhi sii siisid, iyo nafta inaad daahir yeesho. saddexdaa ninka isku daraa buu nabigu leeyahay. kaasi wuxuu dhadhamiyey maxay? wuxuu dhadhamiyey buu nabigu leeyahay tacm aliimaan, iimaanka macaankiisa. nin baa wuxuu ku yidhi wamaa taskiyatu nafs, oo iimaanka macaankiisu waa maxay baa lagu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo. wuxuu nabigu yidhi salawaatu llaahi wasalaamu calayh, an taclama ana allaha caza wajal, an yaclam ana allaha caza wajala macahu xayu kaan, waa inuu qofku ogaado maxay inuu ilaahay maciisayay meel kasta uu joogaba. qadiyat almuraaqaba buu ku sharxay nabigu. taskiyat alanfus marka kan wuxuu ku macneeyey inay tahay maxay inuu qofku ilaahay ilaaliyo, wax kasta uu qabanayo inuu yidhaahdo ilaahay talow muxuu ka odhanaya, ma xalaal baa ma xaaraan baa, ma dan baa ku sugan ma ajar baa ku sugan, ma khayr baad ka helaysaa mise shar baad ka helaysaa. qofku intaanu wax qabanin inuu wax kan arko, inuu ilaahay subxaana wa tacaala inuu daalacanaya arko. waxaa laga yaabaa qofka bini aadamkii dunuubta markuu samaynayo inuu isdhaha la dhuumo meelaan dadku kaa arkaynin, xumaha ku samee. laakiin qofka ilaahay si dhaba qalbigiisu iimaanka uu galay, wuxuu rumaysay inaan meel lagu dhuuntaa jirinba, adduunkuba inuu makshuuf iyo qaawan yahay, waayo ilaahay baa ku arkaya. mar haddii ilaahay ku arkayana kabtaa ma yeelana, yaad wax ka qarinba. mar haddii ilaahay uu ku arkayo subxaana wa tacaala, meelaad ku dhuumato iyo meel lagu qarsoomaatoona ma jirto. sidaa ogeed waxaan leenahay ikhwatii fi lcaqiida,
masaladaa in nafta la tarbiyeeya waa masalo qof yar iyo qof weyn dadku u wada baahan yahay. Waxay leena waa masalo u baahan naftaada intaad tarbiyeysay waxay ku xidhan tahay intaad alla ka cabsigaagu batay. sida ugeed baa ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa, waxba aniga haysu ka ammaanina baa ilahay leeyay subxaana wa tacaala, anaa ogka alla ka cabsada baa la leeyay subxaana wa tacaala. cidda taskiyatu nafsi xaqiiqiya samaysay ana og baa la leeyay subxaana wa tacaala. ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya wasayujanabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakka. naarta kuwii laga fogeynaya waxaa ka mida maxay? ahlu taqwa. ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya wasayujanabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakka. naarta kuwii laga fogeynaya waxaa ka mida maxay? ahlu taqwa. ahlu taqwuna waa kuwa waa kuwii maalkooda bixinaya iyagoo rabay inay staahir yeelaan, isagoo raba qofku bukhliga iyo shaxnimada dhabcaalnimada iyo masuugnimada inuu naftiisa ka daahir yeelo. yacni nafta bini aadamka ahi abuur ahaan bay dhabcaal u tahay, abuur ahaan bay nafta bini aadamka u jeceshay inay iyadu waxyeelato, cidna inaana wax ka siinay alanaaniya keligaa inaad waxyeelato wuxoo dhami. laakiin waxaad u baahan tahay waa wax lagaa raba inaad nafta ka tarbiyeyso, waa iyadaa lagugu itixaabo. walidaalika inaad barto ilaahay baa qur-aanka muxuu ku leeyay wa uxdirat alanfusu shux, nafta bakhaylnimada waa lagu soo ururiyey baa la yidhi gebigeedba. laakiin maxaa kale ilaahay yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun, ninka awoodee ilaahay qofka laga ilaaliyo bakhaylnimada naftiisu, waayo naftaadu yay ku bakhaylaysaa, aday kugu bakhaylaysaa, waxnaad ururinaysa waad ka dhiman un adigu malihid, inan iyo inankii u hadhatoona danka malihid. adigu maxaad leedahay? waxaad leedahay waxa aakhira kaaga sii horeeya, waxa aad daarta aakhira ku dhisataad leedahay. daaraha dunida waxaad ku dhistay waxba kumalihin. waxaad ku leedahay maxay? daartaada aakhira waxaad ku dhisatay. cidda aad ku bakhaylaysa waa isla adigii. waman yabkhal fa inamaa yabkhal calaa nafsi baa, ninka bakhaylaya wuxuu ku bakhaylayaa waa maxay? waa naftaadii. idan waxa loo baahan yahay nafta in la tarbiyeeyo, ilaahay markaasuu leeyay wasayujanabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakka. naartaasi waxaa alla ka fogeynaya kuwa ilaahay ka cabsada oo ah kuwa maalkooda u bixinaya si aysu daahir yeelaan. waxaan leenahay alla ka cabsiga iyo tarbiyatu nafsigu waa isku xidhan yihiin. qofkii alla ka cabsaday alla ka cabsigiisu batay ayaa qofkii naftiisa rabeeyey ee si wanaagsan u galay, waana kaasi uu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ilaahay uu ka baryey. walidaalik baa culimmadu waxay yidhaahdaan taqwada iyo taskiyada la tilmaamayaaba waxa weeyaan qofkoo wixii xaaraanana ka dheeraada wixii ma'muuraat ee la farayna la yimaado oo sameeya.